بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعن داود يال قور شكت ده اس بي سي وحي دول تاغن تاي حلي جاي نوغ برتين ان هاو دي نسو مرسين وروحي عالم كدافي سي نغسو غاري انيغو شرما كحسين ايان او ديارا ان ان وركا يدين سو باهي ساعتي قود بده وردع وارك وحا قيبكا. رئيس الوزراء حكومة فدرالية الصومالي أدل كديب وقصول أبتي قديب سفر شقو وكتغ مقالة واشنطن عرق ودن كامريكن كا تاليا قيبت بوليس كقوال كبارين وحو مقالة بوسا سكدة فوري ترتنك كوبادة عكتا مدحنا قمادي عقال كسو تشيدو مقالة بورمي قوال كأوضل أيا يقو عواشكمو تشيقو آن أي سو سارتي محكمة سراء سوماليلان كالوميسطة دا مقالة دا بوساسان وحي عباشاكا موچين حالات نظافة حمية او سوو جهدي انتاسي وحي آيان هردع ورقا اس بي سي كو دا او دورون او ديار گرو ورقا او دمسترن بلساقة دارير او سارو قادستا غناسيقا ورقي او فتسان. رئيس الوزراء حكومة فدرالية الصومالية مدن حسن علي قيرة أي دل كديب وقصو لابتاي كديب سفر شاقة وكتغي مقالة واشنطن عاريق ودن كامريكان كا بشير عبد القادر ومقدش كسوغن أي أي نو دمستريا. رئيس الوزراء حكومة فدرالية الصومالية مدن حسن علي قيرة أي مانتا ديب وقصو لابتاي مقالة مقدش يا عاصمة دل كديب مركو واشنطن كا قيب قلي شراركي سند لها ها بنكي أدونك صندوق العقد IMF انت ورئيس الوزراء جوغي واشنطن وحو كا قيب قلي شركة ميسك وريكسن إيلوغا هدلي عرمه دين عفينتا دل كا وحونا كجيدي قطبت ووغا هدلي قولها إلا هاد لغا غاري وحيابها كارسن غاري دبرتا قوانكا إيه لبادو كوني لواتن إيه باهيدا لو قبو إن سيوو دجر آه لوغو شاقيو كامير دالين دادالك وقتيغ دير سو سعودي إيه سوماليا دينتا لوغو عفينا يي كا خيب غالياشي شركة ميسكا وريكسن أو خراي إن دولادا سوماليا إيه كسو بحدي شروضي يو كوحرنا قرشاة دين عفينتا أيا بوغادي يي كا قوانان شاها ودجرك آه إيه شعبكا إيه دولادا سوماليا وعين بلان قادين إن أي قعانك جيسان أيان دادالادا دالك دينتا لوغو عفينا يو رزيلو زارها أيا كولما قارا لقاتي مدحوينها بنكي قادو ka agaasimaha maamulka IMF wasiirada maaliyadda dawladaha Netherlands Talyaaniga Norway iyo wasiirka horumarinta iyo iskaashiga dawladda Denmark xogayaa horumarinta caalamiga ah ee Ingiriiska iyo masuuliyiin ka tirsan waaxda lacagta Mareykanka ka qaybgalka shirarka sanadlaha ah ee IMF iyo Bangiga Adduunka ayaa muhiim u ahaa dawladda Soomaaliya oo si buuxda uga soo baxday dhammaan shuruudihii deen cafinta Bashir Cabdiqaadir Raadiyo iyo Telefishinka SBC magaalada Muqdisho. وزيرك وزارة وحبرشة بنتلان يمدح دا وصر سهيادة بدبادة عروت سيف دا تشيلرين سوماليا ايا وحا يدقح ديگان اسكول عصب ولغي هرقليي مغالوين خرنايا دهار وريها ايا غفارح يمن ايا قضب كاسي نودم استرايا. صبح نمدي هوري ساكا ايان وفديان كمي دا هاي اي وده هقامين ايان وزيرك وزارة وحبرشة بوتلان اغاسين كوزارة داسي يمدح دا وقصر ساهاية دا سيف دا جيل درين سوماليا بوتلان كاس او انو غصو ان ببحن مقالة دا جرو وي عاسمة دا بوتلان انو قوة جهان دق مدى دا هار هال كاسوان وجيد كو تغي تانكي انو يهي داق عدقا اسكول عصوب او ايداد كو ديگان كباهي وينو قبان مشروعا وحو كرو قاديا اذيك وحبرشة بوتلان سلو ابارو وحبرشة شقا ابور تاس او ahwadada loogu hortagi karo yareynta saboolnimada Soomaaliya. Mustafa Cabdi Aadan gudoomiyaha degmada Dhahar iyo Saciid Xuseen Maxamuud gudoomiyaha gobolka Hayland ayaa sharaxay sababta ay u doorteen in booskan laga dhiso iskuulkan. Maanta waxa farxad weyn noo ah halkan oo ah meeshii ugu mudnayd in laga dhiso dugsi hoose dhexe sababtoo ah aan u dooranay halkan oo ay tahay dadka baadaba abaar iska dhaceen xoolaha iska yaraadeen dadka soo xorooday ay u badan yihiin saan u doornay koonaha kan sidaas weeye oo meesha location loogu doortay dadkii soo barakay xoolaha ku dhamaadeen oo ku meereysan meelaha kan leenima ogeyno idinkoo qarar ka soo lixday baa noo sheegteen cid badan baa arki lahaydeen aan aad iyo aad baan ugu farxsanahay mar labaad iyo mar saddexaad. Madaxayada Saif Dajil Dareen ee Puntland Maxamed Cabdiqaadir iyo madaxayada Saif Dajil Dareen ee Soomaaliya Maxamuud Maxamed Xasan ayaa ka hadlay faa'iidada waxbarashadu ay leedahay iyo muhiimadda iskuulkan uu dadka deegaanka u leeyahay. Runtii waa dareemi ka dhaan waxbarashadu faa'iidada ay bulshada u leedahay. Haddii aan waxbarashada wax laga qabano waxbarashada aan la horumarin
هرمر كرتا الله سامي كرا مچران حياه دست فجور رهنا وحبارشاد وحیو تهای منان تکواد یه طلبات ما انتظار کلا وحنا یه حدیگه نه اسکولا کلا تو بنتو لعنا مرکا اسکول کامو حکم این نگون دانا اسکول دا این عرورت ای کفایتی سن دانتا حیاد دست دم مگع او تو سیو این محو اهای این وحی فوکس کسرتا این تبدن عرورتا عرورتا این تانای دلانین یه مرکای دشان عفیمات کودا مرکای یارا کران وحبارشاد دا یو این این محو اهای لد دریالو آلا ایلالیو وحی آواه صدان مرکو حی هوس ایمان یعنی این قویسیس کی لگ عویو عرورتی اینه دریالن اگر سیما وزارت دو حبرشده بطلان محمد علی فارح ایا اسنا گوب تکه اللهی ما ها کلی این عنده سینه معلمین تیسین و دو جوگنا ارده این لکین و دو جوگنا گود دو حبرشده اللہ سمی و دو جوگنا معمولا اللہ مگعا و دو جوگنا من هج کی وزیر که هده و دوی کشه کن دانا ایا قاب کلا وضا ولا كينيا يا ولا صودا بعيو وعارمنا مركا وحيسكو حلو باقي جنا نقطه كوا يرير كاه دبر كل جسده يكوا صعنا يا رمنا مستقبل كودينا هجا جنو وزير كوزارة وحب رشيد أبو تلان عبد الله محمد حسن أي شيء جاي إن هيرجلين تسكول كان أيدت كديجان كان نصيب ويشين هل كان رهارد أو مقلبته أم ساك كان نصيب أو يالتين إن أقول كان جروح ذا بدن يديجان كان جروح ذا بدن أدوود يقدين إن وزارة وحب رشيد أي كهيرجلين تسكول هل كان سکول کنیم حنا قانع سکول دولت دائما مشو و سکول بابلیگا ولگو تلاگل شعب وینه هایی و مدت هال کس دگانی اینه که ود فایدیستن و سکول آن شخصی گاره ی عد گاره ی ضد گاره ی دن گاره ولگل یه های آن چرین نبعت دو حلو عده وحبارش الان عروت تهی سته ی عروت و کفکتی داد که برک عیاش آها این است دو بقول آقایس و برک عیاش و وحش وگانی دگان کن این ما ایسن هیسن میره ای وقبا ای وحبو برتانی مرک فایده ویم بهای دیا دلان کوت تهی intaasi ka dib wufdiga waxay soo gaareen magaalada Qardho halkaas oo ay ka hirgelinayeen isna iskuul cusub oo laga hirgelinayo mid ka mid ah xaafadaha magaalada waxana hirgelinaysa hay'adda Save the Children waxana goobta dhagax dhiga ka hadlay gudoomiyaha waxbarashada gobolka Karkar Bashir Ahmed iyo gudoomiyaha gobolka Karkar Saciid Maxamed dugsigan waxa dhigan jiray saacad wasiir iyo agaasima guud ila 637 arday ba dhigata waxay ku dhigtaan laba guri oo kira aan hadda kor idin ku jiray een Save Children waxa ay qabatan ugu ma horeeyso hadaan ma garanaysa oo gobolkan ama degmada Qardho runtii wax badan bay ka qabatay waana uga mahadnaqaynaa sidii horeba looga mahadnaqay iskuuladan ay ka hirgelinayso degmooyinka dhahar iyo Qardho oo ka wada tirsan Hayland iyo Karkar ayaa noqonaya kuwo bulshada deegaanku ay baahi weyn u qabeen waxana hirgelinaysa hay'adda Save the Children Farax Maxamed Khalif Farax Yemeni TV Radio SBC magaalada Qardho kalumeystada magaalada Boosaaso xarun ganacsiyeedka Puntland ayaa iyagu caawisho ka muujiyay xaalad nadaafad xumi ah oo markaas soo wajahday kalumeystadaasi Umar Lakiman hayno dhameystiro xilli kalumeystada Boosaaso ay ku shaqeeyaan goobo ku meel gaar ah oo mar si horeysay u qorsheysay wasaaradda kalumeysiga iyo khayraadka badda ee Puntland ayaa waxa markala cabasho ay ka soo yeertay guddiga iskaashatada kalumeysiga ee gobolka Bari cabashada kalumeystada ayaa ku saabsan inay ku shaqeeyaan goobo dayac ah oo nadaafad ahaan aan u wanaagsaneen ganacsiga kalunka waxaana ay sheegeen inay u baahan yihiin in wax laga qabto dayaca iyo dareen xumada ay ku shaqeynayaan xubna ka mid ah guddiga kalumeysiga ee gobolka Bari iyo kalumeystada ayaa waxa ay ka sheekeynayaan xaaladda ay ku shaqeeyaan xilligan iyo baahiyaha ay qabaan oo ay doonayaan in dawladdu ay ka caawiso kan qabowtiya lagu kaydiyo mahayo meel hadda xitaa hadii la yiraahdo loo dhiso looga dhiso lama hayo meel aan gaadiid kale oo macnaa dhul kale oo macnaa loo qaadi karo hadda ma laha waxaan codsanaynaa madaxweynaha iyo dawladda waxaan ka codsanaynaa in wax laga qabto arrimaha kan waa arrimaha emergency ah waa arrimo u baahan in wax la dhul xamili kara maaha kalluunkii waa aragtaan in hadda banaanku yaal meel kale dhigo baa la leeyahay waxa la leeyahay meeshii lagu kaydin lahaa la leeyahay adiyaad gumaanta kalluunku u dayacan yahay dhinaca caafimaadka marka la eegto saxada marka la eego kalluunka ilaalinta kalluunka dhinaca kasta marka la eego aad buu dayacan yahay iminka wuxuu saaran yahay gaadiidku saaran yahay intan waxa laga soo rogay gaadiid yar baa laga rogay gaadiidku waa fara badan yahay dhowr boqol oo waa ilaa 250 weeye kalluunka inta u shaqo tagta kalluunka kaliya indabuurkii isaguna waxa weeyaan ila 500 gaadiid aa u shaqo taga isagana boos lagu dajiyo looma hayo waxa uu shaqala ila 1500 qof baa u shaqala indhabuurkana gaadiidka waa aragtaan
maanta waxaan u maleynayaa kalluunka ka soo baxay inuu 100 tan yahay. Haddii aan markabkaas Cabdiqaani Cali Yuusuf yen imanna, de maanta waxa weeye bannaanka lagu qubi lahaa, xataa markabka hadda wuu qaban waayey. Intaas oo tan baa dhulka taalla, gaadiidka meesha baaxaduna meel baaxad, meeshuna baaxadeedu waa yar tahay. Inta tan hadda maanta waa arkaysaan in kalluunku siduu u yacsan yahay dhulka uu yaallo. Waa wax soo saarkeenni, waa khayraadkeenni badda. Cumar Lakiman, SBC Boosaaso. Madaxa dhaqameedii cuqaal ka soo jeedo magaalada Boorama ee gobolka Awdal ayaa iyagu cabasho ka muujiyay go'aan ay soo saartay maxkamadda sare ee Soomaaliland. Qodobkaasi waxaa isheel raacay isla markaana warbixinta soo socota noogu diyaariyay wariyaha SBC Alaba ugu soo warama magaalada Boorama. Ahmed Diri Ciiltire. Kulan warbaahineedkan ay maanta sida wada jirka u qabteen cuqaasha waxgaradka mid ka mid ah beelaha kasoo jeeda gobolka Awdal ayaa waxay gabi ahaanba ku qaadaceen go'aan maxkamadda sare ee Soomaaliland ay dhowaan soo saartay. Madax dhaqameedkan iyo cuqaashan ayaa iyagu baaqu diray madaxweynaha Soomaaliland iyo xukuumaddiisu inay dib u eegaan go'aankaasi. Marxuumkii magaalada Boorama lagu dilay sida foosh xun loo dilay maxay ahayd bishii Ramadaan madaxeedii markaas oo ay maxay ahayd hawshiisii ka dhacday Hargeysa. Waxaan leenahay mudan madaxweyne meesha waxa ka dhacay adeel xumaa ka dhacday meesha kale aanu soconana waa ka shakisanno inay la mid tahay unbaan ka baqaynaa. Waxaan leenahay xaggeed u kacalan heeg baa tagnaa hadii xaggeed tagaya. Waxaan leenahay garsoorka ha lagu noqdo cadaalad xumada caynkaasina wax la qaadan kara maaha. Haddii aan nahay bulsho weynta beesha Musafiin waxa weeyaan walaalkayo oo Xuseena oo lagula dhaqaaqay tallaabo dil ah oo magayda ah. Waxa weeyaan madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka dhammaanba inta Ilaahay kala xisaabtamaya dad iyo dalba oo xil ka saaran yahay. Arrimaha haddii aan hoos loo eegin oo la dhindhibinno xurka meesha wixii ku jira waxa weeyaan dalayma sheegin annaga nalama odhan karo. Ilaahay horti waa la garmagoystaa weeyaan waxaanu taagannahay maanta. Khaaliqa mooyaane bini aadanna kama abranayno yaa lama arag haddii ay keenaan walaalahayo waxa ay sugaan waa lama maqal. Tiibaa la sii buunbuuniyey, tiibaa si dadba ninka rafcaa kuula xisaabtamay, bannaanku ku tuuray xaqii cadaa baadil buu ku bedelay. Waxaan qaadan karana maaha, waxaan yeeli karana maaha. Ummadda hawshu ka dilayo mudane madaxweyne dhulka batroor baa ku dharbisan, shiidii baan ku jiraa, masiibadu kabriidkii bay dul sidataa, mas-uuladduna aday ku saaran tahay. Si dhaqsaa inaad wax uga qabato iyaan doonaynaa. Walla kale aamin baxay garsoorkaa sarena waxaan filaynaa uun kadaalika inuu sidaa uun yahay dee. Waaweyne siyaasiyiinta ee dulmiga iyo dilka iyo dhiigga intay garab boodaan u tegaya maxkamadaha wastaynaya u tegaya waa naqaanaa, waan ognahay. Nimanka waaweyne siyaasiyiinta ee Hargeysa jooga ee wastaynaya maxkamadaha waan ognahay. Ta kale cadeymo buuxa ayuu kiiskaasi lahaa dhammaantii oo ku xusan garmaqalkii maxkamadaha ilaa 72 markhaatiba la keenay oo wada cadeynaya wax cad. Maxkamaddii Hargeysa markii la geeyey Rafaanka, maxkamaddii Rafaanku waxay ka baydhay gebigaba oo iska laabtay cadeymihii nin walba lagu waday shaqsi kasta. Qof ay wax ka weydiisay ma jiro. Habay yaraatee cadeymihii hawsha badan ku baxday ee juhdiga badan lagu bixiyey ee hay-adii baadhista iyo garsoorkuba soo ururiyeen dhammaantood way iska laabtay. Waxay ka jeclaysatay inaad afkooda wax ka weydiisato, ka weydiisaysaa maxaad isku difaacaysaa? Ninna bay odhan cadeyntaa lagu waday, maxaad cadeymaha ku difaacaysaa? Laakiin adigu maxaad isku difaacaysaa? Waxa la yidhaahdaa maadee. Ahmed Diri Ciiltire, wararka warbaahinta SBC Boorama. Kalfadhiga 12-aad golaha deegaanka degmada Barbara ayaa si rasmi ugu furmay magaaladaasi. Saacad Taiwan hayno dhammaystiro. Waxay saaka si rasmi u furteen xildhibaanada golaha deegaanka ee magaalada Barbara kalfadhigii 12-aad
كفاليغان او اكسو قيب غلان بذيبا حدي بانادا غلاها ديغانكا مايير كمغالا دا بربرا عبد الشغور محمود حسن عدين حقياها دولادو خوسي وحا بربرا ويوالا قودا قلاي عاچان ديهي لغيقدو دي كالفاليغاسي هلقانا وحا حدي بانادا واخري حقياها دولادو خوسي مغالا دا بربرا عبد الكرين اعلا عبد ومدنبايتين وحالكا سيكا هالي دوقا مغالا دا بربرا عبد الشغور محمود حسن عدين سوغا مورتا سيكا هالي وحا هذالدي سيكا مدها iyo dhammaan bixilimaalada sharafta leh halkan fadhiya waxaad ku salaamayaa salaanta islaamka assalaamu alaykum warahmatullaahi wabarakaatuh aan kuntii maanta farxad weyn bayno tahay inaan isugu nimaadno mid kamida shirarkii in xilibaanadu lahaan jireen golaha deegaanku in aad iyo aadna waad ka mahadnaqayna taageerada joogtada ah ee habeenna siisan ee mudanayaal mashruucii 2019ku waxay inagu qabsameen sidii loogu talagalay een waana dhamaad ee laba saddex mashruuc ayaa harsan kuwaasina waxay ku dhamaanayaan saddex bilood ka iminka inuu ku jirno haddu Alla yiraahdo een taageeradaana mar labaad ku mahadsantihiin waxaan filayaa sanadkaasi aan ku sagootinay ee mashruuca 2022ka ee halkan een maxay tahay aynu ku soo bandhigi doono idinkuna aad kaga doodi doontaan een waa koob iyo sadar mashruuc koob iyo sadar mashruuc weeye Ilaahay baa maxalla subhanahu wa ta'ala marka labaad maanta ay bisha tahay 2022 waxaanu furan doonaa kal fadhigeenii 2020aad ee fadhigiisii koobaad ayaan insha Allah furan doonaa ee kal fadhigeenaasi wuxuu yahay ajandiisu waa laba qodob qodobka koobaad waxa weeyaan in aynu ansixino oo aynu ka baarandagno oo aynu eegno miisaaniyadda sanadka 2020ka iyo taariikhda insha Allah iyadoo aad u tafasiir badan baan gudagali doonaa warbixin badanna waan siin doonaa golaha kadibna waxaan qaybsan doonaa taariikhda iyo miisaaniyadda horteena taala marka waxaan doonayaa warbixin kooban inaan siiyo xogayuhu si uu uga warbixiyo miisaaniyadda horaba 2019 tan dambe qorsheedu wuxuu yahay Saad Maxamed Maxamuud Saad Taiwan telefishinka caalamiga SBC magaalada Berbera taliyaha qaybta booliska gobolka Bari ayaa magaalada Boosaaso xarun ganacsiyeedka Puntland waxa uu ka daafuray tartanka kubadda cagta oo qayb ka ah isdhexgalka bulshada Hamza Abdirashid Jaamac Hamza Adani ayaa qodobkaas soo dhameystiray xarunta dhexe SBC Boosaaso ugu diyaariyay 32 kooxood ee tartanka kubadda cagta looga furay garoonka kubadda cagta ee magaalada Boosaaso ayaa waxaa lagu magacdaray kulanka isdhexgalka dhalinyarada iyo booliska waxaana ka qayb galay maamulka xiriirka kubadda cagta Puntland iyo taliyaha qaybta booliska ee gobolka Bari kulankan ayaa waxa isku arki doona 32 kooxood oo kala matalaya heerarka koowaad iyo labaad iyo saddexaad ee gobolka Bari waxaana ujeedku yahay sidee isku dhexgal lahaayeen dhalinyarada ku dhaqan magaalada Boosaaso iyo booliska gobolka Bari Mustafa Majacase madaxa tababarada xiriirka kubadda cagta ee Puntland ayaa dhalinyarada la dardaarmay waxa uuna sidoo kale u mahadceliyay taliska qaybta booliska gobolka Bari madaxa taliye koobkani wuxuu qayb ka noqon doonaa nabadgelyada magaalada waxaan dareemayaa dhalinyarada markay ciyaarto iyo qaybta daawaneysaba xaafadahooda markay taagan yihiin wadaal lamay tagayaan waxaan u joogayaan waa goobihii magaranaysa lagu sheekaysanayay marka cidii soo agaashatay uga mahadcelinaynaa kullay ee wasaaradda iyo xiriirkana waxa ka go'an kubad cag kasto socota in laga qayb qaato qorsheheeda iyo doorkeedana waa ka qayb qaadanayna kullay suu gudoomiyuhu sheegayna maadaama isaga gobolkiisa uu joogo in madaxweynuhu bari imaanayo madaxweynana way ka go'an tahay inuu dhalinyarada iyo isboortiga hormariyo waxa priority kuwaadna uu siiyo garoomada kubadda cagta Puntland waa magaalada dhaqaalaha Puntland waa magaalada ugu caansan kubadda cagta waxaan rajaynaynaa garoonkeedu garoomada la jaanqaado magaalada waxa joog gudoomiye degmo dhalinyaro aan dareemayno fieldig sport ku jiro taliyaha qaybto isaga aan in sport soo jecel dhalinyarada sometimes hadii jir ku dhex jira marka waxaan leenahay si nabadgelyo Ilaahay noogu dhameeyo wixii aan jecelahay garoonka laga qabanay Ilaahay noo fududeeyo taliyaha qaybta booliska gobolka Bari Gaashaan la sare Hussein Cali Maxamuud ayaa waxa uu xusay in kulankan uu jeedkiisu yahay in ay isdhexgalaan dhalinyarada iyo booliska isagoona dhalinyarada kula dardaarmay inay adkeeyaan nabadgelyada waxaan aqeejin doonaa baahda isboortigu waxay u baahan yihiin annaga intaan karaamkayaga iyo cid kasta oo aan geed dheer iyo geed gaaban u kori karo inaan kala hadalo inaan annaga wax la qabanno inaan isugu yeerno inaan fakarka qayb ka noqono in garoomada Boosaaso isbedeli doonaan oo uusan noqon doonin garoomkan uu sidoo yahay ee si ka casrisan
midda kale waxaanu ku bishaareynayaa markii xalay laga hadlayay garoomada sida loo galayo madaxweynaha horti aan fadhinin inuu wax ka qaban doono ahmeedana siin doono boosaaso garoomadeed waxaanu ku bishaareynayaa waxaanu ku bishaareynayaa garoomada ciyaartan ciyaarta ku xigta inaynu ku ciyaari doono garoomo ka casrisan ka qurux badan si kale wajigoodu noqon doono waxaan ni ballan qaadaya kale anigu karaamkayga wixii ah amni iyo dhaqaalaba inaan xoogayn la saari doono laakiin fursadaa jirta fursadda kale waxay tahay midda inika xageyna jidhowaa maxay tahay waxay tahay nolosha bini aadanku ama ha cayaaro ama ha tukanaye waxbaranaye maxay ka bilaabanaysaa amni bay ka bilaabanaysaa waxaa layna ka rabaa oo dhinaciina jira amniga boosaaso nin kasta oo dhallinyaraha meeshuu jooga inuu ka xaqiijiyaan rabaa isboortigu gaar inay ka noqdaan baan rabaa markii kubadda la cayaarayo marka la soo gelayo marka laga baxayo waxaa laga yaabaa qofka bini aadanka wuxuu rabay inuu badiyo wuxuu rabay tiimkiisa inuu dhaliyo inuu xanaaqaa dhici kadha waxaana leeyahay inaad yaraysaan oo barasharka kubaddu waa caddaan iyo madow laakiin fariintayda ugu adag waxa weeye qof walba inuu nabadgelyo isagu ka shaqeeyo gaar ahaan uga shaqeeyo inaad inanku gacanta ku soo dhigtaan inaad noo tilmaantaan inaad noo sheegtaan kulli nabadgelyo saacad walba waynu cayaari karaa 8 saac 9 saac waaber xilli kasta waynu cayaari karaa soo ma maxaynu ku cayaari karaa nabad inaynuna inaynu dhowro wax kasta oo magaaladeena dhibaya oo nabad ka joog saatan maaha anna ballan waxa igu ah saacadda ay baahataan inaan ina imaado kulankan ayaa inta uu socdo waxaa isku arki doona 32 kooxood kuwaasi oo kala matalaya heerarka kubadda cagta ee gobolka bari xamse cabdirashid s b c boosaaso ardayda wax ka bartay xarunta farsamada gacanta ee magaalada gaalkacaya ayaa waxa ay soo bandhigeen qalab ay gacantoodu ku sameeyeen waxayna qayb ka tahay xirfadaha ardada soomaaliyeed ay doonayaan in ay ku horumariyaan xirfadooda wariyaha s b c a lagu soo warama gaalkacayo cabdiweli cagaarane ayaa qodobkaasi inoo qaadaa dhigaya waddan kasta oo hormara waxa uu ku horumaraa farsamada gacanta halkani waa xarunta farsamada gacanta ee magaalada gaalkacyo oo saaka aan booqasho ku tagnay waa kan maamulaha xarunta farsamada gacanta oo ka warbixinaya waxyaabaha ay qabato xaruntaasi aad baan soo dhaweynayaa ntvga s b c magacay waa maxamed cabdiashkir ahna maamulka ka tirsan maamulka mas-uulka farsamada gacanta ee gaalkacyo waxaan rabaa inaan ka hadlo dhowr qodob oo iskuulkan iyo xilliga la aasaasay iyo wuxuu qabtay intuu xirfaduhu bixiyo iskuulkan waxaa la aasaasay ama la dhisay 1994 waxaana dhisay islamic development bank wuxuuna si toosa u shaqo bilaabay 2002 oo markaas ay la wareegtay hay-addii Gutenberg Initiative oran jiray ilaa 2010 waxaa gacanta ku hayay hay-addaas Gutenberg Initiative oo beeskeedu ahaa Sweden kabacdi banka raabtimo ku dhacay waxaa lagu soo wareejiyay wasaaradda waxbarashada ee tacliinta sare ee Puntland buu iskuulka hoos taga line minister leeyahay iskuulku wuxuu bixiyaa dhowr 12 xirfadood buu bixiyaa 12 xirfadood waxaa ka mid ah tailoringka harqaanka carpentriga electriga electroniga rr constructionka engineeringka mechanicga computerka office managementiga cookingka beauty salonka logisticga office managementiga dhammaan xirfadahaasna waxay ka baxaan xarunta farsamada gacanta gaalkacyo iskuulkana waa iskuul publica oo dadweynaha communityga reer gaalkacyood guud ahaan soomaaliya ay leeyihiin weeye wuxuuna ku yaalaa xarunta gobolka mowduuga ee gaalkacyo iskuulkan waxaa ka qalin jabiyey arday gaaraysa ilaa 15,000 arday wuxuuna hadda shaqaynayaa sanadkii 18-aad daawadayaal gaarigan sida aad u jeedaan waxaa ka daaran hees ka mid a heesaha loo qaaday dowladda Puntland waana gaari ay sameeyeen dhallinyaro ka mid a dhallinyarada reer gaalkacyo oo laadigata dugsiga farsamada gacanta ee magaalada gaalkacyo geedi cawil jaamac waxa uu ka mid yahay dhallinyarada arrintaasi ku fariiraysatay oo samaysay gaarigan iyo diyaaraddaasi ay u jeedaan waxa ay iga warbixinayaan dhallinyaradaasi balqaabka ay ugu dhalatay inay sameeyaan ama fikradda ku kaliftay inay sameeyaan qalab noocan oo kala bismillaahi raxmaani raxiim horta ilaahay baa mahadiska leh
qalabkan waxaan ugu dhaliyay oo arintan iyo fikirkan ugu dhaliyay de xilliyada munaasabada waad aragteen waxaa dalkeena ku badan iyo xilliyada ciidda waxyaalaha ciyaalkeena loo keeno oo lacag looga gurubsado oo dekedaha iyo meelaha rugta ganacsiga aada u qabsada marka haddii ma hadda istaanbul la helo caagaga samayso oo u helo maaragtay dalka ka helo waxyaalo badan baan kaafin karnaayo dal shee ka imaan kara maxamed wuxuu ka mid yahay dhalinyarada iyaguna sameeyey diyaaradan ay u jeedaan helicopter-ta waxa ay ka samaysan tahay kartoomo la mariyey isturko iyo qalab la isu geeyey walla wuxuu ii sharaxayaa qaabka ay u sameeyeen diyaaradan iyo qaabka hadda ay u shaqaynayso baashan waxay ka samaysan tahay saadda inii sheegayba waa kartoon iyo isturko iyo batari waxyaalay iyo ra-iisiya waaye maalmaha ciidaha oo kale waxaa dadka loo keenaa ama caruurteen loo keenaa waxyaalay ku ciyaaraan oo kale hadda baashan way wareegaysaa laakiin ma kacayso hami intee la-eg baad ka leedahay wallahi hami inka sarreysa inaan micnaha hadda isku day baa sameyse isku day kuwa inaan sii sameeyo diyaarad kacayso oo kale waxaan ka codsanayaa aniga oo ku hadlaya magaca iskuulka farsamada gacanta g v c t qalabka hadda intaa haysano inka badan inaa helno because waxaa samayn karnaa inta haysano inka badan hadaa helno waxaa noo imaanaysa marka inay qalab badan aan sameyno cabdiweli jaam xasan cabdulla cagaarane wararka warbaahinta s b c gaalkacyo mid ka mid ah beelaha dega degmada buurtinle ayaa ka hadlay dhismaha golaha deegaanka ee degmadaasi qodobkaasi waxaa qalinka u qaatay muulid kooshin oo alaaba ugu soo warama s b c buurtinle beesha amaanle oo ka mid a beelaha dega qaybo ka mid a gobollada mudug iyo nugaal ayaa shir ay ku qabteen degmada buurtinle waxa ay uga hadleen dhisidda xildhibaanada golaha deegaanka degmada buurtinle iyagoona sheegay inay yihiin beel mug kule gobolka nugaal gaar ahaan degmada buurtinle dhinaca kale beesha ayaa sheegtay inay hakiyeen xiriirkii wada shaqeyneed ee la lahaayeen maamulka degmada waa sida hadalku u dhigan odayaashii iyo waxgaradkii kulankaasi ka hadlay waxayna baaq u direen madaxda ugu sarreyso dowladda puntland sameeyey waa reer keliya amaanle wixii ay shala lahaayeen iyo wax loogu daro way doonayaan xumin lahaadinan muhayaan waa ka shireen waa diideen waa isku raacsan yihiin sigiir iyo kabiir miyi iyo magaalo waa isku raacsan yihiin dadweynaha waxaan maqashiinayaa waxay leeyihiin ha layska soo ururiyo haddii sidii hore ay tahana karoos bay saareen inayan xumintaa qaadan umanan isboobaan halkan waxaa fadhiya beesha amaanle waxayna intaa u fadhiyeen intaa toddobadaa beri intaan iyo in kaloo kasii maqanba kan maqanona uu kula jira oo hadda meelaha jira in ay ka hadlaan xuquuqda ay leeyihiin dowladda puntland ay la hadlaan xaqoodana beesha loo ogolaado iyagoo in badan xaqaa daba joogay kana hadlayey oo lahaa war annagu wixii aan lahayn aan hello annaga dowladdu waxay naga qaadaa wixii nagu lahayd laakiin wax nooma soo celiso xaqaan leenahana nama siiso waxa weeye hadda degmaan degannahay waxaa ku yaalla afartan iyo afar waxaa la yidhi tuulo afartan iyo afartaa waxaa la sheegay dhowr iyo toban inay gaar u leeyihiin amaanle ilaa saddex iyo tobanna inay wax ka degan yihiin magaaladan aan degannahay oo hadda burtinle na degaan fiican bay ku leeyihiin waa degan yihiin dhinaca ganacsiga waxay ka yihiin marka dakhli ururinta ama cashuur bixinta la joogo lambarka saddexaad bay ka yihiin waxay leeyihiin mudnaanteeda in la siiyo xaqa ay leeyihiinna la siiyo oo ay dowladdooda ka doonayaan waxaa laysku raacay in dib loo eego walo walbana xuquuqdeeda la siiyo wixii xaq aysan u lahaynna ayna doonin wixii xaq uga muqulay ka maqantayna xaqeeda la siiyo waxay go'aansadeen haddaysan xuquuqda ay leeyihiin helin inaysan ka shaqayn kharashna kaga bixin degmada buurtinle iyo puntland hay-adaha dowladda shaqa aan ka hayna ma jirto ama la'aan ayaan waxaan la fadhinaa guryaha marka waxaan cabashada u gudbinayaa inaanna waxba ku lahayn ugu dambeyntii waxaa warbaahinta u akhriyey bayaankii ee soo saartay beesha dr calas cabdi axmed waxaana shirkaa ka soo baxay qodobadiisa kow qodobka koowaad go'aan inay ka qaateen beesha amaanle awood qaybsiga beeleed ee degmada buurtinle inaysan dulmi ku raadsan inaysan qaadan waxa u galma labo
xaquuqda awood qaybsi ee degmada Buurtile inay beeshu ku raadiso si nabadgelyo leh amniga sugahaya amniga Puntland. Saddex, qodobka saddexaad, waxaan hakad gelinay wada shaqayntii degmada Buurtile maadaama aanan wax ka dhisan ogeyna aanan la socon. Qodobka afraad, la kulan la'aanta ka qancin la'aanta beesha amaale ee wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Cabdiraxmaan Dhamacad inaan wax laga soo qaadin ee lagaga gudbo sideeda loogana jawaabin. Qodobka shanaad, ugu dambeyn waxaan baaq u direynaa madaxda u sareysa ee dowladda Puntland. Mawlid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC degmada Buurtinle. Maamulka shirkadda Camel Forex oo shir jaraa'id warbaahinta Muqdisho uu qabtay ayaa ka warbixiyay baaris ay ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya dhowaan ay ka sameeyeen xarumahooda. Mukhtar Cabdi Aadan oo ka qayb galay munaasabadda shirka jaraa'id ku qabnay maamulka ayaa warbixinta soo socotay noo diyaariyay. Shirkan jaraa'id ay maanta u qabteen warbaahinta maamulka shirkadda Camel Forex ayaa sharaxay baaris ku socotay muddo kooban shirkadda Camel Forex Trade. Gudoomiye ku xigeenka shirkadda Cumar Maxamed Jimcaale ayaa u mahadceliyay ciidanka booliiska Soomaaliyeed sida wanaagsan ay u sameeyeen baarista. Bismillaahir Rahmaanir Rahiim, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anoo ku hadlaya magaca Camel Forex Traders, waxaan rabaa halkan inaan warbixin yaro kooban idinka siiyo. Taariikhdu markay ahayd 15 bishan, waxaa noo yimid biliiska Soomaaliyeed baaris ay kadib sameeyeen. Alxamdulilah, muddo kooban kadib waxay dib noogu fasaxeen in aan wadano hawsheennii caadiga ahayd. Waxaan uga mahadcelinaa ciidanka booliska Soomaaliyeed sida wanaagsaneed ee loola dhaqmeen muddadii koobneed ee baaristu socotay. Haddeertaana waxaan hawsheennii muddo 3 maalmood ah caadiga ahayd ayaanu ku guda jirnaa. Waxaan kaloo rabaa inaan halkan uga mahadceliyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed dal iyo dibad meeshay joogaan oo nala garab taagnay dhiirigelin, duco, moraal, dhinac walba nala garab taagnay. Iyaga aad iyo aad ayaan ugu mahadcelinayaa mar labaad iyo mar saddexaad sida fiicneed ay noola dhaqmeen ciidanka booliska Soomaaliyeedna aad iyo aad ayaan uga mahadcelinayaa. Dhinaca kale, Cumar Maxamed Jimcaale, gudoomiye ku-xigeenka shirkadda, ayaa macaamiisha ku xiran shirkadda Camel Forex ugu bishaariyay in sidii hore si ka wanaagsan ay ugu shaqeyn doonaan macaamiishooda. Waxaan macaamiisha Camel Forex Traders ku xiran ayagana aan ugu bishaareynaynaa in shaqadii Camel Forex Trade muddo 3 maalmoodba ay sida u socoto, diyaarna aanu nahay sidii aan hore ugu shaqeyn jirnay iyo kasii fiican in aan ugu shaqeyno macaamilkeenna. Waxaan idin leenahay dhammaantiin gacmo furan ku soo dhowaada. Waxaan rabaa kale inaan halkan ugu mahadceliyo dhammaan dhalinyarada quruxda badan ee saxafiyiinta ah iyo kaamirmaanada ay hortaagan. Idinkana aad iyo aad iyo aad ayaan idinkaga mahadcelinayaa booqashadiina. Mukhtar Cabdi Aadan, Televishinka SBC, Muqdisho. Waa hagaag daawadayaal guud ahaan, intaasi ayaan ku soo gabagabeynayaa warka 5 galabnimo oo SBC idinkaga imaanaya xarunta labaad u kuleeyahay Muqdisho. Waa ku mahadsantihiin daawashada warka galabnimo. Intan warkan warkii xiga aan ku kulmi doono sida ay nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.